calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka dhicitaanka madaxweyne farmaajo daqiiqada ayaa ka harsan madaxweyne farmaajo 4 sano isla markaasina waxa uu noqonayaa sa daqiiqada kadib madaxweynihii hore ee dalka madaxweyne farmaajo warar kala duwan ayaa caawo soo baxaya 12 ka habeenimo oo daqiiqadaha ka dhimantahay waxaa la suugayaa in musharaxiinta mucaaradka ay live soo galaan isla markaasina warmurtiyeed aanan horey loo arkin inay soo bandhigaan sida warbixinta lagu sheegay hase ahaatee daawadayaal waa xilli dambe dabcan qaarkiin waad jiiftaan uma baranaha inaan xilli dambe aan wararka soo gelinno laakiin waxaan ku aadinaynaa xilliga ama daqiiqadaha uu madaxweyne farmaajo ugu harsan waqtigiisa 6 saac wax yar ayaa ka dhiman dhinaca soomaaliya dhinaca wadamada kalena 4 saac oo wax dhiman ayay noqonaysaa marka madaxweyne farmaajo 4 sano 2017 Febraayo ayaa la doortay madaxweyne farmaajo ballamo badan ayuu dhigay ballamihii ayuu ka baxay madaxweyne farmaajo inta uu talada dalka hayay waxa weeyaan dad badan ayuu isku diray madaxweyne farmaajo 4 sano oo daqiiqadaha ugu harsan tahay markii uu talada dalka hayay waxa uu sameeyey waxyaabo aad loola yaabo waa madaxweynihii ugu horreeyay oo dembiye qaran dalka ka galay waa madaxweynihii ugu horreeyay oo dastuurka si toosa u jibiyo waa madaxweynihii ugu horreeyay oo muddo 30 cisho ka badan ra-iisul wasaare iska haystay inta kale madaxweynayaashii hore way ixtiraami jireen qaanuunka sharciga ama waddanka u yaalo ah in ra-iisul wasaaraha 30 cisho lasoo magacaabo hase ahaatee madaxweyne farmaajo intaasoo idil waa uu jibiyey madaxweyne farmaajo qalbi dhagax ayuu dhiibay ilmo caruur ah oo dhallinyaro ah islamarkaasina hooyooyinkoodii ayuu ilaa iminka ka aamusan yahay xataa wuu awoodi waayey inuu yidhaahdo ilmihiinii halka ayay jiraan ilmaha marka hore waxaa lagu qaaday in lagu soo tababarayo dalkaasi qatar laakiinse eritrea ayaa la geeyey kadibna dhankaasi etoobiya ayaa la geeyey waxaa la yidhi aamusnaanta waxay la mid tahay ongolaashaha ama in dembigaasi aad gashay haddii aad ka jawaabi waysid eedda lagu jeediyey waxaa qasab noqonaysa in eeddaasi adiga aad gashay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo daqiiqada yar ayaa u harsan wararkii ugu dambeeyey midowga musharaxiinta ayaa caawa 12 fiidnimo marka ay tahay xilliga soomaaliya dhammaadka muddixileedka madaxweyne farmaajo soo saari doona war saxaafadeed ka duwan kuwii ay horey u soo saari jireen sida ilo ku dhowdhow madaxda ama musharaxiinta ay noo xaqiijiyeen haddaba maxaa la isleeyahay ay soo saari doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka wararkayna caawa ayaan hore ugu tibinay in 3 hore ee madaxweyne waa cali mahdi xasan shiikh iyo sheikh shariif ay kulan xasaasi ah ku yeesheen gudaha magaalada muqdisho sidoo kale muuqaalka sidaad ku aragtaan waxaa la wehelinayay muuse suud iyo lxow hase ahaatee lama oga waxyaabaha ay ka hadli doonaan midowga musharaxiinta mucaarad waxaa laga yaabaa inay ku baaqi doonaan doorasho ayaga u gooni ah isla markaasina dalka ay ku badbaadinayaan wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya magaalada muqdisho caawa meel kasta waxaa la leeyahay ciidan ayaa taagan ama nin dhar cad ahay lama oga wixii berita subax dhici doono sidoo kale maamulka puntland ayaa sheegay in caawa wixii ka dambeeya uu aqoonsan yihiin madaxweyne farmaajo madaxweynihii hore dalka dhinaca kale qorshe culus dowladda federaalka soomaaliya ayaa caawa ilaa berita qorshaheedu uu yahay guud magaalada muqdisho in ay la wareegaan ciidamo hubaysan oo dhar cad boolis iyo militari isugu jira islamarkaasina meel kasta ilaalinaya tani waxaa looga hortagi doonaa falcelin ka timaada bulshada oo sababi karta banaanbaxyo waaweyn iyo musharaxiinta ay qabtaan doorasho looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo hase ahaatee lama oga haddii musharaxiinta mucaaradka ay qabanayaan doorasho isla markaasina kaga soo horjeedaan madaxweyne farmaajo hase ahaatee madaxweyne farmaajo saacaddiisii waa ay dhammaatay hadda ayay ku dhacday ila soo dhaweeya ama ila dhaha madaxweynihii hore ee farmaajo 12 habeenimo ayay noqotay madaxweyne farmaajo sidaasi ayuu ku dhacay waa madaxweynihii hore ee talada dalka hayay 4 sano lasoo dhaafay madaxweyne farmaajo waxa uu noqday madaxweynihii hore ee dalka lama oga in berita oo kulan xasaasi leeyihiin baarlamaanka federaalka soomaaliya inay wax ugu dari doonaan dhinaca kale waa maxay ujeedka kulanka xildhibaanada federaalka soomaaliya caawa loo diray in berita 9 subaxnimo ay isku yimaadaan xildhibaanada waqtiga ka dhammaaday ee golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta loo diray fariin lagu ballaminayo kulan ay yeelanayaan berita oo isniin ahay ilaa 2 ajante ayaa farinta loogu sheegay xildhibaanada in berri la horkeeni doono golaha federaalka soomaaliya golaha shacabka federaalka soomaaliya 1 akhrista 3aad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka 1aad heerka 2aad iyo tacliinta sare ee soomaaliya 2 iyo in warbixin ku saabsan waxqabadkii 100 maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda ra-iisul wasaare roble maadaama ra-iisul wasaare roble 9-ka bisha uu hor imaan doono baarlamaanka federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare roble ayaa golaha hortegi doona maalinta xigta ee 9-ka bisha febraayo oo ku beegan talaadada
soo socota wuxuuna xildhibaanada ka hor sharaxi doonaa warbixinta biri loo qaybinayo ee waxqabadka xukuumaddiisa tuhun iyo guux badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho kaas oo laga qabo in xukuumadda codsi muddo kororsi ah ay la hor tagto golaha shacabka sidoo kale waxaa jira olole muddo kororsi ah oo hoos uga socda magaalada Muqdisho inkastoo aan weli si shaacsan loo soo bandhigin laakiin boqolkiiba sagaashan la og yahay sidoo kale saan hore u sheegnay musharaxiinta mucaaradka ayaa iminka warbaahinta u diyaarsan inay la hadlayaan maadaama madaxweyne farmaajo uu dhacay golaha ayaa qorsheynaya inuu soo saaro war saxaafeed wuxuuna ku dhawaaqi doonaa in aysan aqoonsanayn madaxweyne farmaajo wixii ka dambeeyey saqda dhexe ee caawa sida aan horeyba u sheegnay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aad u murugsan waxaana dhammaaday muddi xileedkii madaxweyne farmaajo iyadoo aysan jirin cid beddelaysa iyo wax lagu heshiiyey toona taasi macnaheeda ay tahay dalka oo idil inuu madaxweyne farmaajo qalqal geliyey madaxweyne farmaajo ka sokow in uu isku diray qabiilo aad u fara badan maanta ayay ahayd ama warkaynii caawa ayaan ku soo gudbinay in qabiilkiisi u dambeeyey ay qaateen hubka isla markaasina sheegeen in ay la dagaalami doonaan maamul goboleedyada gebi ahaanba waa isdagaalsan yihiin xala ayay ahayd war shiikh in dad la barakiciyey guryana la gubay halkaasi laba beelood ayaa iska soo horjeeda si kastaba ha ahaatee xaalad murugsan ayuu dalka ku jiraa tan oo kale ma dhicin weligeed madaxweyne farmaajo oo aan doorasho qabanin xildhibaan wuu dhacay golaha sare way dhaceen asiga wuu dhacay qabiiladi way is haystaan muqdisho waa la isku dagaalayaa ciidamada si toos ay isku dilayaan labalaba ayaa la isku haystaa maamul goboleedyada way ka daran tahay dariskii waa la isku dhacay ciidamadii militariga soomaaliya iyo kuwo kale aan la aqoonin ayaa isdagaalaya meel kasta waa la isaga dhegan yahay bal wax yar nalan dhegayso madaxweyne farmaajo oo odhanaya madaxweynaha iminka wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo asigoo ula jeeda in uu la hadlayo xasan sheekh maxamuud 2017 madaxweyne farmaajo dhagtiisa iyo afkiisa isma maqlaan caawa asiga ayay haysataa fadlan hoos noogu reeb waxaad ka fahantay khudbaddii madaxweyne farmaajo 2017 hore u jeediyey haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sareynta sharciga ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin dowladdu dhan waa ka wada gaabinaysaa madaxweyneheena hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo intuu idin hor yimid baarlamaanka hor yimid idin ma oran waqtigii waa haleeli waayey waxaan u baahanahay waqti dheeraada iigu dara oo i sharciyey idin ma oran laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen laakiin isaga ma soo marin levelkaas saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas dhaqan fiican ma aha maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo fikirkaaga hoos noogu reeb kuna macsalaamay madaxweynihii hore ee dalka madaxweyne farmaajo wax walba waa la filan karaa in madaxweyne farmaajo birinta baarlamaanka ay wakhti ugu daraan isla markaasina musharaxiinta ay ku dhawaaqaan doorasho gooni ah dalkana uu qalalaaso siyaasadeed ama dagaal sokeeya uu lugaha la galo allaha naga haaya ayaasan laynahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media dhinaca kale kulan xasaasiya u socda shariif xasan iyo cali mahdi madaxweyneyaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa goor dhow gurigiisa magaalada muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi shir ugu socdaa xilli ay xaalad cakrin ka taagan tahay dalka sida ay ogaatay calansida meediya madaxweyneyaashii hore ayaa sii galbinayay sodomeeye kolonyo oo isugu jira gaadiidka dagaalka iyo kuwa aan xabadda karin xilliga ay tagayeen guriga cali mahdi waxaana hadda socdo shirar ay albaabada u xiran yihiin isla markaasina aan la ogeyn waxa ka soo bixi doono madaxweyneyaashii hore ee dalka ayaa ka wada hadlaya xaalka cakiran ee dalka xilli ay muddo saacada ahay ka harsan tahay muddi xileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne farmaajo iyadoo ay xusid mudan tahay inuusan jirin heshiis siyaasadeed loogu gudbi karo xaaladda cakiran dhaqdhaqaaq ayaa sidoo kale waxaa u muuqda dhoolatus nooc cusub ahi maadaama uu ku soo aaday iyada oo saacado uun ka harsan tahay muddixileedkii farmaajo oo ay si weyn isku hayaan musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta mucaaradka oo qayb ka yihiin madaxweyneyaashii hore ayaa waxay horey uga digeen firaaq dastuuri ah iyagoona kal hore shaaciyey guddiga doorashooyinka lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan xilligaani xasaasiga ahi oo laga cabsi qabo in ammaanka guud oo faraha ka baxo calansida meediya ayaa fahamsan in wixii ka dambeeya caawa marka ay saacadda tahay 11:59 aysan musharaxiinta mucaaradka u aqoonsan doonin farmaajo inuu dalka madaxweyne ka yahay maadaama aanu jirin heshiis doorasho lagu aadi karo calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid